waxaan rabnaa inay ciidamadu noqdaan kuwa ugu horeeya ee dowladdan hadafka ay leedahay gacan ku siiya oo garab ku siiya oo kuwa diidan oo isugu jira kuwa nabadda diidan, kuwa kala dambeynta diidan, kuwa dowladnimada diidan, kuwa raba marka wax la saxo inay jidka goostaan oo dhahaya waxa aan sidaan waxu rabna haddaan noola yihiin waxba socon maayo. waxaasoo dhan waxaan rabaa kuwa gacanta ka qaban doona inaa idinka noqota. waxaa annaga ballan naga ah inaan dalkan madax furasho loo haysan doonin mar dambe. haddaa idinka nagu garab istaagtaan mid meel istaagay iyo mid ismadoobeeyey iyo mid reero soo kaxaystay, intaba kama aqbalayno horumarka dalkan oo waajib nagu ah inaan ka shaqayno inaan uga baqno. waxaan idiin rajaynayaa waxa dadka kale hagaya waa nidaamka, waa sharciga, waa dastuurka, waa waxa la rabo in la tiigsado. arrintaas waxaan rajaynayaa in dadka reer Puntland dhammaantood ay ka wada shaqeeyaan ciidan iyo shaqaale iyo shacab iyo madax qeybihiisa kala duwan. waxaan rajaynayaa hadafka aan leenahay inaan xaqiijin karno dalka Soomaaliyana aan u noqon karno samata bixiyaal. 30 sano waxaa la yidhaahdaa dowladnimo kama hana qaadin Soomaaliya. hadday Puntland intii ay samaysatay oo maamul iyo kala dambeyn ah waa looga dayday, oo maanta waad ogtihiin dalkii tabartiisu wax kasta ha lahaatee waxaa ka jira maamulo maamula, laakiin cadow badan uu waa haysto. waxyaabaha ay ugu guulaysan waayeen waxaa iyadana rabnaa inaan tusaale ugu noqono in maamulku waxa loo dhiibay uu ka soo baxo. dadka Soomaaliya maanta ciidan la-aan ma hayso. waad ogtihiin ciidanka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, Puntland keliya ayaa 10,000 oo ciidan ku dhow jooga, 20,000 oo AMISOMna dalka jooga, tiro aan la qiyaasi karin. waxaan umaleynaa ciidamada Soomaaliya maanta ka howlgala marka la isku daro 100,000 kor bay u dhaafay, 5,000 oo wiil oo afka duurtay baa meero loo leeyahay, ama 3,000 oo wiil oo ceeb. soomaaliya dowladnimadeedana ceeb ku ah, ciidanka Soomaaliyeedna ceeb ku ah. waxaan rabnaa in muddo yar oo kooban Puntland ay sambal u noqoto ama u noqoto wax lagu daydo oo la celin tiro dhammaan cid sheeganaysa in ay tahay urur nuucu doonaan haaday. Puntland ma ogolaan doono ciidan aan ciidanka Puntland ahay, ma wuxuu rabaa sheegto mid qabiil ma ogolin, mid argagixiso ma ogolin, mid magacyo kale la baxa midna ma ogolin. ciidanku waa ciidanka Puntland, saasaa dastuurku nafarayaa, saasaa dowladnimada nafaraysaa. cid kasta oo ciidan kaleeto meel ku sheegta ha ogaato ciidamada Puntland ogolaan maayaan shaqaynkii qabanaya. ninkii raba inuu ciidanka Puntland noqdo isagoo magac kale sii waana ciidanka Puntland ka mid noqda. xuquuqda uu leeyahay waajib bay nagu tahay inaan annagana gudanno. waxaan rajaynayaa dhallinyaradan dardaaranka macalimiintiina ini siiyey oo runtii inay hagar baxay ayaa dardaaran inagu filan. inta ay ka sheegeen casharadoo halka qaadateen oo isugu jirta disiplinka iyo wadaniyadda iyo taktikada dagaal, intaas oo aad ka dhigataan hubka ugu horeeya oo aada leedihiin, dowladda Puntlandna agabka kaleeto oo ciidan inay dhammaystirta ayay diyaar u tahay. waxaan rajaynayaa dardaaranadan ili siiyey oo dhan inaad weelaysaan, inaad suuradda dalka wax ka bedeshaan, inaad u diyaar garowdaan ciidan laysku hallayn karo, kala dambeyn leh, dowladnimada ilaaliya inaad noqotaan, idinkana aad sharaf ku noolaataan. waxaad ogtihiin ciidamadii inaga horreeyey markay waajibkooda gudan waayeen dayac fara badan baa haleelay. aad baan uga xumahay dayaca ciidanka ku dhacay, laakiin qayb badan oo ka mid a iyagaa sabab u ah, maxaa yeelay iyagaa marar badan ogoleyn nidaamka, iyagaa marar badan ogoleyn in la socdo, iyagaa ishuwan u isqarsaday, iyagaa maaragtay wax aan munaasab u ahayn ciidan waxay lagu yaqaanay oo kooxo kooxo iyo reerreer isu kala qeybiyey. marka eeda qayb bay ka yihiin duruuftaada iyo soo wajahday. waxaan rajaynaynaa Puntland inay ku filan tahay ciidanka ku filan oo haddii si saxa loo helo inay Puntland miisaaniyadda hadda haysato ay ku filan tahay, adduunka iyo cidda Soomaaliya taageertana iyadoo ay arkayaan iyagoo waxba ku taageereen inay intaa qabsadeen. waxaan rajaynayaa iyagana dadka saaxiibada lahaa Soomaaliya inay garowsan doonaan oo ciidamada Puntland ay gacan dhab sii doonaan. waa ciidanka
sida dhabta ah ula dagaal argagixisada burcad badeedda burcad diimeedka iyo dadka isku daya inay nidaamka dowladeed ay ka hor yimaadaan intaba ciidamadan daqiiqada waxaas dhacaan ayay ka howlgalaan iyago oonan madaxda sare ee siyaasadda amrin ay go'aano qaataan oo fuliyaan. Runtii waa geesiyaal la isku hadlayn karo. In lagu hurdi karana waxaa muujisay 21 sano dowladnimo oo ku dilacday ay ku naabatay. Waxaa sababay oo hiilgeliyey oo sugay waa ciidanka. Ciidamadeedan hadda waxaan ka rajaynaynaa inta ka dhiman inay sidaas ku dhammaystaan.